إذا دوان خلاف لنا عجنا سجا وسوق له ده جلي لبدا الشركة أومار يسوق له ده أوس كمبني أي وحى أي مركزي شيء كجارين خلاف كلنا عجنا سجا سوق له ده جلي لبدا كمبني وأي رح دحادين أي المسؤولين كترسن ركت جنا سجا سملا أي وحى شيء سلاج جاري خلاف كي جنا سجا سوق له ده جلي قدوميها ركت جنا سجا سملا جمال عيديد أي وربعين تو آخرية قضى بضا أي كويشين مسؤولين كسعودية لبدا الشركة داوس يسوق لأمر ما شاء الله يضعنا حفايدة ويسقيك هذا وحن نقوى مني قد بدا قومه همسن إن شركة أمر وقال لي أحدثه أما قلته شركة داوس أستانت القرعسية عانك كنت هاي سيدة مذبك قرالك يفرت كنت هاي حفايدة وحن نقاد قوهم بلينا iyadoo ruuxta garacsigu u taagan ama ay hawlaheeda kamid tahay khilaafaadka soo kala gala garacsatada ka diiwaan gashan ruuxta garacsiga inay ruuxta garacsigu gacanta ku qabato oo ay dhameeyso lana kaashato wixii hawla iyo shuruuca xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda garacsigu u matalayso iyo dalxiisku hawlahaas waxaan shirkadda Daaus iyadana go'aamada ugu soo ku soo saarnay إن أي كبر حسر هالي قلين شركة شرائدة يا قبتين يو وحي كفر عامي أي نبصدين أما نبوك هاني شركة دا أومار إن يقونا أبولاتشي كبر حيان يير هالي قلين إيان يقونا قوامدا كميدا هان خصوص صارني تاسو ما أنت لوضا للعباء ديارو يهين إن عكالي مسؤولين كسعودية كمبنية دا أوس إيا أومار oo khilaaf in ganacsiga uu soo kala dhaxgalay ayaa la hadlay warbaahinta waxa ayna soo dhaweeyeen qodobada loo soo bandhigay waxaan u mahadcelinayaa dawladda Soomaaliland wasaaradda ganacsiga rugta ganacsiga dhamaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin arrinkii yaraay oo dhacay maalinkii dhaweeyd sida ay waxa noo dhaxdhaxadiyeen anaga iyo Omar Company runtii aad baan ugu faraxsanahay markale iyo markale waxaan leeyahay masuuliyiintaas aad iyo dawladda iyo hay'adaha ku shaqala aad baa u mahadsantihiin jazaakallahu khayr iyo cid kasto ka qayb qaadatay arinta xalinteeda intaa kadib waxaan rabaa qodob kale inaan halkan ka sheego oo ah anaga iyo Omar Company waxaan nahay laba shirkadood oo walaal ah oo reer Soomaaliland runtii xaqiiqadii laakiin waxa la yiraahdo Carab iyo labada daanba isugu dhow iyagu way isqaniinaan taasna waxa iska ahayd wax caadi ah oo natural human erara oo iska dhaca arrinka dhacay marka waan iska aragnay runtii waxayna ahayd arrin mar walba dhacda iska dhacda binaadanka dhexdiisa ka dhacda waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo kale aan laba ilaa waan runtii Omar maamulka Omar oo mar walba iyo mar walba oo aan u cabanay arrintii dhulka dhigay naga garqaatay si fiican noo soo dhaweeyay ilaa iyo had runtii waxaan la ilaawi karin way waxaan kala ogaanay arrimo wax iska qaldamaan mararka qaar koodan laba ogeynba arrinkan say ku timi oo maamulka Omar iyo shirkadu wax tala gal ah aanay ahayn iska ahayd wax iska dhacay taana insha Allah aad bay ugu mahadsan yihiin waana uga mahadcelinayna mana ilaawi doono wada shaqeyn rasmi ah baanana dhexmari doonto mararka qaar kood waxyaabahan oo kale waa la isku bartaa aad baan uga mahadcelinayna dhamaan madaxda shirkada Omar waxaan leenahay waa mahadsan tihiin waxaan rabaa oo kale qodob kale inaan ka hadlo oo ah shirkii jaraa'ida maalintii dhawayto aan qabtay هذا الكيجي، رنتي ده ما هذا الحن مو صنع هين وحها هذا ال أنا سويت شيء ذي إن أنا بلسارقنه بالدولة دوران عرقته خلط كاد عي كاسنا وحها كده شيء تدبا كسي فائدة وهذا الكيجي بدلة وحياه كلا كسي قاد أرين كاب ولا شيء بنكبر هنا يا رالي قليم بنكسي هنا أمار معمول كأمار شركة أمار أو رنتي شركة وين وعانا ودت كودم وذا قرنيو marka waxaan leeyahay raali gelin baan idin ka siinay raali ahaada ana ku hadlay magaca shirkada Daaus markale iyo markale naga raali noqdo hadalkayga wixii ka dhashayna waa waxa weey falaadhicirka loo tuuray in walba filo clip yar marka la qabto qof walba waxuu ka qaadanayaa jazaakallahu khayr baan leeyahay farxad bay noo tahay maanta inaan ku soo gabagabeynay khilaafkii astaamaha isku ekaaday ka cawteen shirkada Daaus xafaayadaha نورا ينونا sida ay noogu dhaxdhaxaysay ruuxta ganacsigu milgaha leh aad baan ugu mahadnaqaynaa bilhaqiiqa
shirkadahan inaan wax ku bigareyno ama wax u soo keysino ku talagal ma ahayn waxay ahaydeen si kama ah inay isku ekaadeen oo u yimaadeen wixii ay nagu kala xukumeen ee ah in astaamaha loo daayo shirkada daawsna raali baan ku nahay wixii wada shaqeynaya dambe ina dhaxmarayaana diyaar baan u nahay umarayn maayo in shirkada Omar muhiimad siinaysay in cid koobi gareyso ama cid maartay naqshad ka xado Saciidna uu ku mahadsan yahay raaligelinta uu bixiyay ee ahaa shirkii jaraa'id uu qabtay tafaasiirta badan laga bixiyay wixii wada shaqeynay dambana diyaar baan u nahay waana ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u soo dhigeen Jaafar Maxamed Shabeelle TV Muqdisho